munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta maalgashiga axmed abuukar maxamed iyo agaasimaha cusub ee dhowaanta madaxweynaha soomaaliya lasoo magacaabay wasaaraddaasi maalgashiga deeqa cabdi yuusuf ayaa munaasabadani waxaa ka qabsoontay magaalada hargeysa. waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda somalilan, shaqaale weynaha wasaaradda maalgashiga iyo marti sharaf aad u tiro badan. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimiyo waxyaha wasaaraddaasi maalgashiga, xubnaha wasiirra ah, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. deeqa iyadaa kelmado soo dhoweyn baanu leenahay, waxaan ku soo dhoweynaynaa weji furan iyo firfircooni. waxaad kugu soo dhoweynaya anigoo agaasimi maamulka iyo xisaabaadku shaqaalaha isku duuban, shaqaalaha ay ka go-an tahay inay qarankoodan u adeegaan, shaqaaladka ugu dambeeya toddobada iyo barka toddobada oo buura ay wadeen maadaanka u dambeeyaan habsan ku qorana toddobada barka yimaado, shaqaalahaad nala arki doonto hufnaantooda iyo isku duubnidooda. deeqa cabdi yuusuf inay ka midho dhalin doonaan hamiga uu ka leeyahay madaxweynaha qaranka soomaaliya maalgashiga, halkii uu axmed abuukar soo gaadhsiiyeyna ugama warwarna deeqa inay kasii qaado mooyaane inay ka hoosayn doonto. labadoodaba aad iyo aad baan u hambalyaynaa. deeqa waxaan u sheegayaa, deeqa innagaas ugu dhow shaqada, aduu dabankiibaa toba soo daba sasakaarada, aniguna waxaan ahay khayraadkii dalka inta ugu badan waa tamartii iyo macdintii, innaga aad wada shaqayn doonnaa. maanta waxaanu imid inaynu isbaranno, inaynu kugu soo dhoweyno dhiijiyada. geestooda agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga somaliland deeqa cabdi yuusuf iyo sidoo kale agaasimihii hore wasaaraddaasi ee hadda loo bedelay wasaaradda waxbarashada iyagoona halkaasi ka hadlay ayaa sheegay. waxyaalihii ugu horreeyan culayska saarnay waxaa idin la sameeyay markaa structurekii wasaaradda horta oo qaab dhismeedkii wasaaradda la sameeyo. wasaaradda markaa afar waaxood baan u samaynay, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda markaa maalgashiga, waaxda marka qorsheynta iyo markaa cilmi baarista, iyo waaxda free zonka. waxyaalaha ugu badan ee maalgashitaashku weydiin doona waxaa ka mid ah siyaasaddiinnu maxay tahay qaranka ee maalgashigu, taa maanta adigu waad ka badbaadaysaan. xeer marka la daweydiiyana xeerkeenna horaa ansax ah oo baarlamaanku ansixiyey. waxaa kaloo jira markaa heshiisyaan la galnay markaa shirkado iyo waddamo waan la galay heshiis. waxaa rajaynayaa runtii sida wanaagsaneyd ee shaqaalihii la soo shaqeeyana. aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. la-aantood shaqadu may socoteen. soomaalidu waxay ku maamadaan in la tumay ayay kala joogtaa. maanta intaas oo qof oo ka soo qayb gashay xafladu dhammaantood waxaa loo fadhiyaa waa aniga. anigana xilkaa maanta ifuulay. waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan in ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. gabagabadii waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda somaliland injineer xuseen ibraahim buuri uu si rasmiya xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda maalgashiga axmed abuukar maxamed iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddani maalgashiga deeqa cabdi yuusuf. dee degmadii gebile iyo maba gobolkii gebile waa laga soo wada qaxoode madax dhaqameedkii maayeerkii iyo odayaashii horkacayaaba. runtii waxay ku tusinaysaa qiimaha ay deeqi leedahay. waa qof civil society-ga muddo ka soo shaqaynaysay. waqtigii civil society-ga aan ka mid ahaabaan runtii ku wada jiri jirnay sektorkaas. axmed abuukar laftirkiisu waa ku jiri jiray. markaa runtii qof looga baqanaya maaha shaqada, aqoonteeda iyo garashadeeda iyo nidaamkan administration-kaba. waxaanaynu runtii ka codsanaynaa si iyaduba hore u codsatay shaqaalihii hore wasaaradda horumarinta maalgashigu siday axmed uula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsan bay inay deeqa ula shaqeeyaan. cabdilaahi raash telefishinka caalamiga badda casnofor tv magaalada hargeysa.